rag iyo dumar iskaliida oo marsan karaan nimanka timaha ka daadanaya oo shaambada dhacda ku qubaystay waxa waaye timaha aad bay ugu soo noqonayaan timo badanna uu yeelanaya timaha uu jilcina wana u bixina gabdhaha timaha cawska ka ah oo shanlada qacacacaca markay halkan ku shanlaysanayaan qaatiga looga istaagay waa u jilcinaysaa haddii ilaahay ku idmo oo waxaad ka helaysaa waxyaabo qurux badan fitamiin baa ku jira wax walbaa ku jira saasay u egta ujeedeeda dhinacan kale waxaa noo yaala kareenkeyga sagal soomaali kareenkeeda weji baa iga guduuta weji baa haar iga leh weji baa kan iga leh waa isdiisiin waxaan ku dhahay wejiga duuduubka kale xataa wuxuu ka dhigayaa liishuu ka dhigayaa naagtii fariida waa naagta gacanta isku haysa suubiyaan ujeedeeda sariirta sariir ugu weyn oo kinkis kinkisaas la dhaho ayuu ku goglamayaa ama u deeqayaa waana orjinaal sidiisaas uu kaaga dhammaanayaa okay kan waa oranji kan waa ekosiin kan bluga waa ekosiin kuwanna waa diracyadii waa idiin hagaajiyay oo idiin tolay iyo bahaladooda haddii ilaahay ku imaayo ayay kalaray leeyihiin cagaarkaanay leeyihiin cagaarkana waa kana suka oranji maho green